maantaan dawladda amba dhalinyarteena ku boorin lahaa inay tartamadana kale ay dawladdu qabato dhalinyarta si ay ugu soo dhiirato inay dabaasha bartaan kamid ahaa tiim kamid ah batalaal halkan dabaasha ku bartay marka waxaan oran karaa inaan dabaasha la qabsado biyaha la qabsado qabowgooda waana wax badan oo dhibaa inaan ka dareemay tani waa wax lagu mahadceliyeen waxa hadda la soo gabagabeeyey ee tartan dhinaca dabaasha kaasi oo markii ugu horeysay Soomaaliland laga qabtay goobta lagu dabaasha ee batalaale ee ku taala waqooyiga caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa galabta ayaa maanta ee tartankani lagu qabtay waxaana tartan ka soo qabqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland waana markii ugu horeysay taariikhda hadaba tartankaasi waxa ugu dambeyntii ku guuleystay Naasir Ibraahim oo kamid ah tartamayaashii iyagu maanta ee ku tartamayay dhinaca dabaasha Naasir oo ku soo dhaweynaya bakoro dareenkaaga markii hore walaa waan ku dhowahay maanta dareenkayga aad looma soo koobi karo waxaan maanta aan dawladda amba dhalinyarteena ku boorin lahaa inay tartamadana kale ay dawladdu qabato dhalinyarta si ay ugu soo dhiirataa inay dabaasha bartaan anna maanta aad baan u faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo tartankan marka la eegtay jawiga caasimadda Hargeysa gudaha Soomaaliland aad buu qaboon yahay goobta ku dabaalanayseenna waa biyo bal ka waran si isku kaa qabtay inay ku guuleysatay tartankan iyo weliba jawiga ee biyaha horta jawigu waa iska qaboon yahay laakiin waxaan ka mid ahaa tiim ka mid ah batalaal halkan dabaasha ku bartay marka waxaan oran karaa inaan dabaasha la qabsado biyaha la qabsado qabowgooda waana wax badan oo dhibaa inaan ka dareemay dadku waxay isweydiinayeen maadaama batalaal ay goob kooban tahay marka la eegayo goobaha lagu dabaasha haday barbaro noqotiyo badaaday noqoto waxay dadku isweydiinayeen inuu reer berbera may reer berbera may reer gisana reer gisana imise wareeg baad gashay tartanka laba gureeg baan galay kii koobaad waxa gruub badan ka soo baxay ka dabana final ayaan galay haa maxaad rajaynaysaa tartamada noocan oo kale hadii dib u dhacay tartamada kale waxaan rajaynayaa guul iyo tirayr intaa ka badan dawladdana waa aad ugu mahadsan tahay inay maanta ay tartanka noo qaybato aniga asxaabteyda ka mid yihiin dabaalinta maanta tartanka aan kaga soo guuleystay laakiin waxaan rajaynayaa inay is dhiibin oy aad ay kor isu soo qaadaan intaa wixii ka dambeeya insha allah guulle waan rajaynayaa markaad eegto ciyaaraha kala duwan dabaasha ma hobbigaaga oo ma waxaad iska jeceshahayba markii hore haa hobbigay ahayd inaan barto dabaasha waa aniga maanta midheed ahay laakiin waxaan ku sii dhiiraday markii lagu dhay tartan baa la qabanaya aad ka mid tahay ayaan ku dhiiraday inaan training badan sameeyo ma filanaysaa in tartan noocan oo kale lagu qaban doono maadaama aad jeceshahay tartamada dhinaca dabaasha may ma filanay laakiin si kadis ayay ku dhacday markaa ma filanay inay dhacdo maalin ka mid a may dhacayn isma lahayn way dhacaysaa laakiin iminka hadday dhacday alxamdulilah dawladdana waa wax lagu mahadceliyeen